بسم الله ما أنتوا أي تاريخ وطاي أفرتي بشي صدحات لبكون لباتنية صدح وحي محكمة قبل كساحل قيبت الدعوة ده تشغو فردها إن الحكم كسو صارتو دعوة عقابات ده سمد ديدو تاي إبر لبا ربع لبكون لباتنية صدح دعوة داس أي دبنكيهين كو قرنك جمهورية الصومال لبا مرحوم علي إبراهيم عثمان ugu horeyn inta aynaan u gudagelin kiiska waxaanu hubinaynaa dhammaystiranka qaybaha kala gedisan ee xubnaha dacwadda ugu horeyn eedaysanaha koobaad yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiijo sheekh ibraahim 20 jir ma jooga eedaysanaha labaad abubakar maxamed cismaan ina nimco ismaaciil 20 jir ma jooga xafiiska xeer ilaalinta oo ka kooban laba xeer ilaaliye sidoo kale xafiiska qareennada oo ka kooban laba qareen bismillaah ku bilaaban magaca jamhuuriyadda Soomaaliland magaca maxkamadda gobolka saaxil u dhammaan qaybaha kala gedisan ee maxkamadda maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bishii 3 2023 maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban maxamed cabdi saahid gudoomiye najma garsoore xamse cabdilaahi daahir garsoore waxa ay furaysaa dhageysiga gal dacwadeed ciqaab ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiijo sheekh ibraahim 20 jir abubakar maxamed cismaan ina nimco ismaaciil 20 jir oo dibna ka yahay marxuum cali ibraahim cismaan inta kadib waxa la farayaa dhageystayaasha iyo daneeyayaasha maxkamadda in la ilaaliyo nidaamka guud iyo ka gaar ahaaneed ee maxkamadda lamana ogola wax ka baxsan dhageysiga maxkamadduna waa ay furan tahay ugu horeyn waxaynu eedda u jeedinaynaa eedaysanayaasha kor ku xusan inagoo u akhrinayna xaashida eedda dilka ah ee loo cuskaday qodobada 434 iyo qodobka 71 oo u dhigan sida tan yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiijo sheekh ibraahim oo 20 jir iyo abubakar maxamed cismaan ina nimco ismaaciil oo 20 jir inaad si wada jir u disheen marxuum cali ibraahim cismaan kadib markii aad ku asqowdeen badda dhexdeeda muddo bil idinkoo u dilay si aad u cuntaan uguna badbaadaan markay taariikhdu ahayd 25 bishii 2023 sidaa darteed eedan waxaad kaga jawaabi kartaan si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta saddexdan midkood eedaas waan galay eedaas ma gelin iyo eedaas dood baan ka qabaa dood sharci baan ka qabaa dood sharci baad ka qabtaa eedaysanaha labaad dood sharci baad ka qabtaa doodaas sharci ay ka qabaan eedaysanayaashu dartood waxaanu ku wareejinaynaa xafiiska xeer ilaalinta si uga jawaabo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا قوم قاعد فيها نوال عبد الله يوسف كنا صعدت حفيزك جود حير إلالنتا وحن سويت شدينا يا حاشي كسعدت حير إلالنتا كسعدت محكمة قبل كالساحل حير إلاليه مركو درسجل دعوات كيكو يديسين يحيى محمود عبد الله إنا خديجة إبراهيم دادي سنة هلا باتنشر يديسين أبو بكر محمد عثمان إنا نمعة إسماعيل دادي سنة هلا باتنشر oo la xidhay 8 bishii 2023 saldhigga degmada Jaamalaay ujeedada xaashida sida waafaqsan qodobka 70 71 iyo 75 xeerka habka ciqaabta waxa si wada jir ah la idinku eedeeyay in dambi dil badheer ah oo ku xusan qodobka 434 qodobka 71 xeerka ciqaabta waxa si wada jir ah u disheen marxuum cali ibraahim cismaan kadib markaa ku asqowdeen badda dhexdeeda muddo bil ah idinkoo u dilay si aad u cuntaan uguna badbaadaan markii taariikhdu ay ahayd 23 bishii 2023 sidaa darteed waxaanu maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay noo mudayso noona cayinto goorta iyo waqtiga la dhageysan doono
galdacwadeedka soona saarto tallaabooyin kale oo la xidhiidha dacwadan sida waafaqsan qodobka 75, 77 iyo 80 ee xeerka habka ciqaabta. haddaba sida xafiiska xeer ilaalintu markii uu arkay ama uu darsay kiiskan ay ku eedeysan yihiin labada eedeysan ee kor ku xusan, waxaanu soo ogaanay arrimahan hoos ku qoran. in ay labada eedeysane iyo marxuumka dhintay ay isku waafaqeen inay ka noolaan waayeen ama adkeysan kari waayeen muddo 30 cisho ah gudaheed la cuni doono maadaama oo sahaydii iyo biyihii ay wateen ay ka dhamaadeen. arrinkaasina tahay arrin sharci darre iyo dulmi nafta laga galay maadaama oo in qof la cunaa ay tahay arrin baalmarsan shuruucda waddanka iyo shareecada islaamka. in ay muddadii ay ku heshiiyeen aanay dhammaanin oo ay u qori turteen ka la cuni doono, arrinkaasina tahay mid xadgudub meel ka dhac bili-aadam ah baalmarsanna shuruucda waddanka, shuruucda caalamiga iyo shuruucda islaamka maadaama aynu nahay ummad islaam. in caqliga saliimka uu garanayo inay suurtagal tahay qof sahaydii ka dhamaatay oo badda ku dhex jiray muddo intaa leeg qalabkii badda lagu ugaadhsanayna aan haysan, suurtagal tahay inuu qof cuno. in dambibaarayaasha kiiska caddeeyeen eedeysanayaasha in dambibaarayaashii kiisku ay caddeeyeen eedeysanayaasha in hilib laga helay ilkahooda kadib markii la baadhayna uu noqday hilib dad, taasina ay tahay arrin muujinaya in marxuumka dhintay ay cuneen. sidoo kale dambibaarayaashu waxay heleen shaar dhiig leh markii la baadhayna uu noqday dhiiggii marxuumka dhintay, iyagoo baadhitaankii sii watana eedeysanayaasha afkooda laga helay dhiig baadhis iyo caddayn dheeraad ah, kadibna waxay 100% ogaadeen inuu dhiiggu ahaa dhiiggii marxuumka. بسم الله الرحمن الرحيم كجوابid xaashida eeda anigoo ah qareenka eedeysanayaasha kale ah Yaxye Maxamuud Cabdilaahi ina Khadiija Sheekh Ibraahim Abakar Maxamed Cismaan ina Nimco Ismaaciil waxaan isor taagayaa xaashida eeda ee lagu soo eedeeyay eedeysanayaasha aan qareenka u ahay isor taag waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta. waxay xeer ilaalintu qodobkeeda koobaad ku xustay in saddexda ninkooda muddo 30 cisho ah adkeysan waaya la cuni doono si ay labada kale ugu badbaadaan. haddaba meel la kuma xusna oo kuma ay sheegin in dil loo geystay marxuumka, halkaasna waxa ka cad in aan la dilin marxuumka oo iskii u dhintay maadaama uu ahaa ninkii ugu taagtay yaraa saddexdooda. qodobka labaad isla xeer ilaalintu waxa ay xeer ilaalintu sheegtay in markii muddadii lagu heshiiyay dhamaatay in la cuni doono kii qoryotuurka ku soo baxa ereyga adeegsan waa la cuni doono, la dili doono marnaba ma xusna. halkaas waxa ka cad in aan meesha wax alla wax dil ah oo ka dhacay jirin ee ninkan uu taag darridiisa uu ku mutaystay dhimasho geerida. nimankanna maadaama waxay cunaan ay waayeen oo halisna naftooda ku jirtay ay isku badbaadiyeen. qodobka saddexaad suurtagalnimada in qof la cuno haddii baahi dareen jirto ay xeer ilaalintu sheegtay, taasna waxa muran ah kama taagna sida ku xusan qodobka 36 xeerka habka ciqaabta. qof kasta waxa fala shareecada iyo diinta islaamku waxay ka qabto hadaynu fiirino. قال إمام الشافعي يؤكل لحم ابن آدم ولا يجوز له أن يقتل ذميما ولا مسلما ولا أسيرا لأنه مال الغير. يجوز أكل لحم ابن آدم لمضر إذا كان ميتا، يعني لا يجوز أن يسعى لقتله وأكله. هل كان واحد الشيء دينته إنه أن لدلي كريم قف سلوعنه، لكن هدول دينته لعوني كرسي لوجو بدال. haddaba falka ay eedeysanayaashu geysteen ayaa waxa uu yahay in aan dilin marxuumka balse markii uu dhintay kadib ay cunaan waxa hilibkiisa kamid ah taasoo ay baahidu banaynayso balse mudana garsoore waxaad moodaa xeer ilaalintu ilaa hadda dambiga soo eegtay iyo inaanu cadayn oo jahwareer iyo duuf badan jiro. xeer ilaalintu waxay cuskadeen baaritaanka caafimaad ee cadeynaya in eedeysanayaashu ay wax cuneen ee marnaba ma adeegsan baaris ay ku cadeynayaan in ninka la dilay nomination. isla qodobka aakhirkiisa oo qodobka afraad waxa ay leeyihiin in marxuumka dhintay cuneen isla waxaashada ayada ay ku xusantay oo ku sheegaysa xeer ilaalintu marxuumka dhintay ma aha marxuumka la dilay, marxuumka dhintay bay xusayaan. marka halka waxa ka cad oo ay bari ku yeelayaan eedeysanayaasha in aanay waxba dilin balse ay wax cuneen, wax cuniduna waa la isla qirsan. marnaba ma ay oran marxuumka ay dileen kadib cuneen, taasina waa qiraal kale oo xeer ilaalintu ku qorayso dambi la'aanta eedeysanayaasha aan qareenka u ahay.
sidii caadada isla qodobka shanaad sidii caadada u ahayd ilduufkii ay weli xeer ilaalintu wadaan oo eedooda iyo cadeymahooda isma laha sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa inay xeer ilaalinta weydiiso inay la yimaadaan cadeymo sax ah oo cadeynaya labada eedaysane ee qaranka u ahay inay dileen marxuumka cali ibraahim fursad kale ayaynu siinaa xeer ilaalinta si ay doodooda u sii wataan isla markaana ay la yimaadaan maragyadooda dacwadda eedda ah waxaan mudane garsoorayaal waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno ka jawaabno arrinkii ay sheegeen qareennada oo ahaa inaanan warqadeeda ku xusin wax dil ah taasna aanu iminkaas kaga difaaci doono inaanu warqadda ku xusnay dilka dambi baadhihii kayska ayaa sheegayay in marxuumka la dilay intaan la cunin sababtoo ah waxaa la helay madaxii marxuumka iyo lafo hadhaa ah iyo dhiig madaxa marxuumkana markii dhakhtaradii kiisku ay baadhay waxay ogaatay in madaxa jug ku taalay jugtaasina maadaama ay ku jireen muddo 30 casho ah badda waxa cadeynaysaa in jugtaasi ku dhacday iyagoo laashkii ay saarnaayeen oo aanay ku dhicin ka hor sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno inay arrin sharci darro ku dhaceen labadan eedaysana oo ah iyagoo afkooda ka qartay in ay sameysteen qorituur nafeed taasina ay xaq darro tahay oo qorituurku meel marka laga eego dhinaca islaamkana uu yahay xaaraan oo khamaar yahay waa nasiib oo kale qorituurku marka qofba wax waayay qofna wax buu ku helaya waxa la waayayaana waliba kaaga daranay ay ahayd naf qof bili aadam oo sharaftiisa iyo sumcadiisa meel kaga dhacay inta haddaan ku joojiyo jawaabta qareemada aan u jawaabayay hadda waxaan codsanaynaa dambi baadhihii kiiska si uu noogu noqdo marag wadi yeeran kartaan fasaxna wada haysataan dambi baadhaha kiiska si uu ku noqdo marag waxaan ka codsanayaa halwadeennada maxkamadda inay soo geliyaan dambi baadhaha dhaar kadib waxaanu dambi baadhaha ka codsanaynaa ama u igmanay in uu sheego wixii tixraac ama caddayn ama reference ah ee uu ka hayo kiiska kuna soo dhawow dambi baadho بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوم جعيقينا ولا أحمد موسى كسعة عيدا كبوليس كسومال لان قيبت دم ببارستا كسعة حير لان تقول إذا سنة يا أبو بكر محمد علي إن نمعي إسماعيل تأدي سنة هاي لباتنشر يا يحيى محمد عبد الله إن خديجة شيخ إبراهيم تأدي سنة هاي لباتنشر سجنا وجدوا قد بالنتيجة دم ببارس من قورن تاريخ مركه هي سيدي لباتنكي بيش لباد يكون يستحي لباتنكي sideedii subaxnimo saldhiga Jaamalaye ee berbera waxaana loo soo sheegay dhacdadaas oo ahayd in saddex nin isku raaceen badda oo ku jiray muddo 30 cisho ciidanka badda waxay soo badbaadiyeen laba nin oo kala ah Abu Bakar Maxamed Ali iyo Yaxye Maxamed Cabdilaahi halka ninkii saddexaad lafihiisii iyo dharkiisu meesha loogu tagay warka hore eeda markii aniga iyo ciidan aan wato tagnay goobtii ragga lagu soo badbaadiyay waxaan meesha ku arkay in raggii la soo badbaadiyay dharkooda uu dhiig ku yaalay oo meeshan aan ka helnay dhar iyo lafo markii aan u gudbiyay dhakhtaradiina waxaan ogaanay in ay islahaadeen dhiigii ku yaalay nimankii la soo badbaadiyay iyo dharkii meesha yaalay waxa kale oo dhakhtaradu noo sheegtay in aanu dhiigan yahayn mid xoolo oo yahay mid bini aadam taasoo noo cadeynaysa raggan inay cuneen marxuumkii baadhista intii aan ku guda jirnay waxaan ogaanay in lafahan meesha yaalay 5 cisho ay sii mootanaayeen meesha waxa kale oo aan ku aragnay marxuumkii madaxiisii iyo qori meesha yaalay dhakhtaraduna waxay noo sheegtay inuu marxuumku jugtaas ku dhintay dambi baadhe intayna ku wareejin xeer ilaalinta oo ku weydiin karta su'aalo dacwadooda taageeraya iyadoo ay ka reeban tahay su'aalaha leading questionska ama jawaabtooda noqon karta ha iyo maya waxaan doonayaa inaan su'aal ka weydiiyo arrinka aad soo gudbisay inta aad doctorka u geeyay markii ay jeelka geysay baa doctorka u geysay mise iyaga doctorka u geysay dhakhtarka may jeelkan markii hore tagnay markaasaan dhakhtaradii u sii gudbinay su'aalahaas xeer ilaalintu waxay fursad u haysataa inay weydiiyaan su'aalo kooban oo taageeraya eeda dacwadooda maragooda dambi baadhe waxaa sheegtay in jeelka Jaamalaye magaalada berbera lagu xidhay labada eedaysane goorma ayay ahayd taariikhdii la xidhay 28 bishii labaad 2023 baa taas su'aasheedii koowaad bay su'aasha labaad waxay qoranaysaa qaab noocee ah ay ciidanku u soo qabteen labada eedaysane waxay badda markay joogeen ciidanku badda agteeda joogeen kadib waxay arkeen laba nin oo laash saaran
markii ay u tageenna way soo badbaadiyeen. su-aasheeda ugu dambeysay aan ku weydiinayaa waxay tahay waxaad sheegtay in marxuumka madaxiisa aad ka hesheen sidaad ku meesha sidaad ku ogaatay inuu yahay marxuumka madaxiisa bilaabo habo qof kale madaxiisa leeyahay horta 3 nin baa la la'aa 3 ninna 2 nin baan helnay iyo madaxii markii aan aragnay inuu madax meesha yaalana waxaan u qaadanay ninkii saddexaad la socday inuu yahay. waxaan mar labaad fursadan leh qareennada si ay u difaacaan eedaha labaad ee loo soo jeediyey wakiiladooda. mudane garsoore waxaan weydiinayaa dambibaaraha kiiska baaray riboortiga ay keentay marnaba kuma xusna dil loo geystay marxuumka tan macnaheedu waxa weeyaan kaliya inuu hubto in marxuumka la cunay oo aanay ogeyn in la dilay ama in iskii u dhintay. mudane gudoomiye jawaabteedu waxa weeyaan ninka horta waa la cunay in la dilayna waxaanu aragnay looxii meesha yaalay iyo jugtii madaxiisa aan baadhnay markaan ogaanay jugta madaxiisa ku taala inay jug aad u weyn ahaydna waxaan garwaaqsanay in ninka la dilay oo aanu iska dhiman. in ay shilin waxa sheegtay inay shilin tuurteen seed ku ogaatay inay shilin ay tuurteen ma baaris aad ku samaysay aad ku soo heshay shilin anu kuma sheegin reportkan watay shilin inay tuurteen kuma sheegin ma qiran eedaysanaasha anu qaran ku ahay marna ma qiran shilin ay tuurteen. objection anu waxaan weydiinayaa intaa kadib waxay maxkamaddu awood u leedahay si ay u yimaadaan cadaymo dheeraada xeer ilaalintu inay u ogolaato inay soo daayaan diktoorkooda. ku jabay waxaan oranayaa wala ka sabab inaan u dhiman ku jirto ninkan hore su'aasha kaliya maxkamadda sharafta leh waxay ogolaansho u siinaysaa xeer ilaalinta in ay weydiiyaan su'aalo kooban ka reeban leading questionska ama su'aalaha jawaabahoodu noqon karaan haa iyo maya taasoo ay ku taageerayso diktoorka ay maragga u soo kaxaysteen dacwadda eedooda waanay u haystaan ogolaansho. mudane gudoomiye intaanan u gudagelin markhaatiyada diktoreysada hadalkeeda waxaan rabaa inaan yaro saxo hadal ay qareennadu sheegaan oo ahaa qof haddii la cuno qof ma la cuni karaa si loogu badbaado hadalkaas iyagu idhaahdeen qofka waa la cuni karaa si loogu badbaado shareecadan islaamka banaysay shareecadan islaamku sidaan wada ogsoonnahayba waxay banaysay in la cuni karo baktigaasi laakiin aanu ahayn bakti bini aadan ee uu yahay ka xoolaha qofka bini aadanka iyo xooluhuna isku mid maaha ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharaf iyo karaamo siiyey qofka bini aadanka taa markaan ka soo gudbo mudane gudoomiye waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo aan iyadana u yeedhi doonaa diktooreysadii baadhay lafihii iyo madaxii la helay ee laga helay meeshii marxuumku ku dhintay waan ku soo dhaweynaya iyaduna balse faahfaahin intaa dheeraada noo siiso. bismillaah anigoo ah diktooresa ka howlgashay cisbitaalka guud ee magaalada berbere gacantana ku hayay baaritaanka caafimaad ee la xidhiidha kiiskan oo ay soo gudbiyeen dambi baadhaha iyo booliiska kiiskan si aan u baadho 2 eedaysane oo ay ku tuunsanaayeen in ay cuneen marxuum la socday xilligii ay badda ku dhex isqaysnaayeen 2 baaritaan oo aan sameeyay ayaan u gudbiyay dambi baadhaha kiiska 2 baaritaan oo ahaa baaritaanka koobaad aan ku sameeyay ay ahaayeen inaan maskaxdooda baadhay 2 eedaysane si aan u hubino inay mental ahaan caafimaad qabeen iyo in kale baaritaan dheer kadib waxa ay soo baxay inay caafimaad qabeen 100% maskaxdooda effective ahayd. baaritaanka labaad oo sameeyay inaan jismigooda baadho taasoo ilkahooda iyo cidiyahooda aan ka helay hilibkaas oo markii aan laabka bariyayna ii soo baxay inuu yahay hilib bani aadam. sidoo kale wuxuu dambi baadhuhu ila soo wadaagay shaar dhiig leh si aan u xaqiijiyo dhiigga marsani wuxuu yahay shaarka anigoo baadhay waxa dhiiggaasina ii soo baxay inuu dhiig bani aadam yahay iyadoo sidoo kalena la ila wadaagay madaxaasna uu ahaa madax bani aadam markii aan baadhay madaxana jug aan ku arkay oo korka kaga dhacday oo aysan ahayn mid hoosta kaga dhacday baaritaankan oon anigu baadhay 100% waa mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo. aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood su-aashooda koowaad waxay oonaysaa jugta iyo cunidda keebaa dilay marxuumka markaas scientific oo hadasho adigoo diktooreysadii kiiska horta cunista lama inaan joogin si loo cunay laakiin kaliya waxa la ila soo wadaagay madax
madaxaasoon xaqiijiyo in la gowracay in laga gooyay saasoo kale madaxaasina wuxuu ahaa madax ka go-ay qofka ibni aadamka keliya ta wixii aan ka helay oo caddayn ii noqday wuxuu ahaa in jug korka ay kaga dhacday madaxa kolley dhiig baa ku yaalay madaxa markii laydin keenay shaarkana sidaad sheegtay isagana waxaa ku yaalay dhiig markii aad baadheen madaxii dhiiggii ku yaalay iyo shaarka dhiiggiisii maxaa idinka soo baxay labada dhiigina islahaayeen baa keliya tay caddaaday oo dhiignu ahaa dhiig bani aadam oo unu ahayn dhiig xoolaad way iga dhantay madana guddoomiye intaanay ka tegin doctoorku ka hor dhaqaaqin maxkamadda waxaynu ku soo dhaweynaynaa mar labaad qareennada si ay u difaacaan eedaysanayaasha iyagoo sidoo kale u haysta fursad u haysta inay weydiiyaan doctoorka maragga ah ka weydiiyaan wixii su-aalo ee ku saabsan kiiska bismillaah waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood doctoorasada kiiska baadhay mudana garsoore waxaan rabaa inaad weydiiso sidee u ogaatay inuu jugtaa soo gaadhay u dhintay wasla su-aashii aan weydiiyey dambi baadhaha mudana guddoomiye waxaan ku ogaaday markii la ii soo gudbiyey madaxa laynagu yidhi caddee madaxani siduu u dhintay iyo waxyaabaha ku dhacay keliya ta jugtaasaanu ka helnay jugtaasaan u aaneeyey inay tahay jugtii uu dhintay uun marxuumku mudana garsoor halkaa waxaa ka cad inaan la ogaan karin jugta inuu soo gaadhay intii ay ku jireen safarka balse waxa macquul ah inuu ninkan isagoo jugta le uu soo galay safarka maadaama uu uga muddo gaabnaa uu 25 cisho gudahood ku dhintay taasna ka mid tahay sababaha uu uga hor dhintay ragga kale waxaan kaloo ku weydiin karaa waxa tahay xaaladooda maskaxeed markii la soo badbaadiyey way caafimaad qabtay xaaladda aad baadhay waxay ahayd xaaladii ay soo badbaadeen ma ogaan kartaa xaaladii ay ku jireen markii ay ku jireen doonta saarnaayeen xaaladooda caafimaad sayd ku ogaan kartaa inay caafimaad qabeen yihiin kale mudana guddoomiye markii labada eedaysana la ii keenay baadhna la igu yidhi keliya ta wax baastii ma ogaan karno laakiin waxaan ogaan karnaa waqti xaadirkii la ii keenay siday ahayd xaaladooda maskaxeed anoo caddaynaya 100% inay miir qabeen ay sax ahaayeen waa mahadsantahay wala waxaa sheegtay in madax gaara lagu keenay waxaa sheegtay mudana garsoore in madax gaara loo keenay si wada ognayn raggu ma haysan hub xataa ma haysan waxay ku kalluumaystaan sidee lagu heli karaa madax gaarkii meel yaala maadaama uu hubba dhex yaalin doonta dhexdeeda horta xaaladda caafimaad ma qusaysa sidee lagu heli karaa mudana guddoomiye madaxan goonida u goonaa maxayse ku jareen keliya taan waxaan caddeeyey un madaxii la ii keenay inuu dhiiggii marsanaa iyo dhiiggii marigii la ii keenay ay islahaadeen sidaa la ajligeed baan u caddeeyey inuu yahay madaxii marxuumka waa mahadsantahay mudan garsoore waxa halkan ka cad inaan wax cadayna oo loo hayaa jirin eedaysanayaashan qareenka u ahayd inay dileen marxuumkii cali ibraahim cismaan oo waxay wadaan tahay eedeyno beenaha iyo baadil ah bismillah inta aynaan gaarin gabagabada kiiska way u furan tahay eedaysanayaasha inay isdifaacid afeed oo kooban samayn karaan sidoo kale waxaa u furan inay ku kalsoonaan karaan muwakiladooda waan ku kalsoonahay mudana guddoomiye qareenkayga eedaysanaha labaad waan ku kalsoonay guddoomiyahayga gabagabadii waxa ay maxkamaddu kusii dhawaanaysaa guntii iyo gunaanadkii kiiska sidaa daraaddeed xeer ilaalinta waxaanu ka codsanaynaa inay bilow iyo dhammaad isku soo xidhaan dacwaddii eedooda iyagoo soo koobaya بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومي أنا جوا حبين كتبسن حفيز كاري لالنتا مركب كواد هرتي لبدا قرينا ودودا يي لبدا إذا سنة كلا يحيى أبو بكر هل قلبه شرعية ما يعسكنين كلية توحي كهلين وحي هيد وحمل أوالا وعقل جودا يفكر كودا وحي وسيونا تاسنا وحلا ورن كرد ضد معه سيدا لا تلقى أنه هذان هاي حفيز كاري لالنتا mar walba waxaanu ka hadlaynaa waa facts and figures waxa iyaguna waxa base oo ah oo halku dhig mar walba oo ah sharcigaas oo ah shuruucda caalamiga ah shuruucda wadankeena oo leeyahay sharciyada islaamka mudana gudoomiye haddaba xafiiska xiraalintu markuu arkay ama uu darsay kiiskan ay ku eedeysan yihiin labada eedeysan ee kor ku xusan ee kala ah Abu Bakar iyo Yaxye waxa uu soo ogaaday isagoo kaashanaya dambibaadhadii kiiskan arrimahan hoos ku xusan oo ah marag muujin sharci ku salaysan وقلبك كواده لبدا eedaysaniye marxuumka dhintay waxay ku heshiiyeen muddo 3 cashaha gudahood qofkii ku noolaan waaya ama ku adkeysan kari waaya in la cuni doono hadaba su'aasha isweydiintu mudane wax tahay midna gudoomiye heshiiska ay galeen waxana galeen waa contract heshiiska ay galeen ma sharci ba mise sharci ma aha marka laga eegayo dhinaca sharciga heshiiska sideen wada ogsoonahay sidiisa marka la gelayo waxa base u ah in heshiiska la gelayo waa hada legally burden ama waa heshiis sharci ah halka marka waxa ka muuqata heshiiskan ay galeen
inaanu sharci ahayn maadaama oo qof bini aadan naftiisii meesha khamaar la gelinayo oo lagu ciyaarayay arrinka labaadee aan xusiyaa waxa weeye mudana guddoomiye xataa arrintan haddii la eego moorali ahaan sax maaha waayo haddii ay moorali ahaan lahayd labada eedaysane iyo marxuumka dhintay ka hor waxay ku heshiin lahaayeen xeelad kale la iman lahaayeen oo ay ku badbaadaan se laakiin waxay ku heshiiyeen oo ay heshiis ku galeen naf bini aadan in la cirib tiro qodobka labaad ee mudana guddoomiye aan rabo inaan xusaa waxa weeye muddadii ay ku heshiiyeen iyadoo aan dhammaan ayay waxay u qori tuurteen kooda la cuni doono haddaba su-aasha kale iyadoo isweydiinta mudane waxay tahay qorituur in la sameeyaa ama khamaar in la sameeyo naf bini aadan lagu sameeyaa sharciyan ma bannaan tahay mudana guddoomiye shuruucda u taalla waddankeenna iyo shareecada islaamku waxay si cad u qeexayaan samaynta iyo ka qayb qaadashada khamaarku inay tahay sharci darro iyo xaaraan sida ay sheegayso aayadda suuratu albaqara ee 219aad taasoo tilmaamaysa inuu khamaarku xaaraan yahay sidoo kale qodobada xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 503 504 iyo 505 waxay iyaguna tilmaamayaan waa xaaraan ama waa sharci darro khamaarka ama wax kasta oo nasiib lagu kala helo oo ah inaad wax hesho ama aad weydo arrintaasna iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa mudana guddoomiye labada eedaysane inay shuruuc ku xadgudbeen qodobka kale ee aan rabo inaan xuso mudana guddoomiye waxa weeyaan si ay qabto shareecada sida uu qabo qodobka 506 ee xeerka ciqaabta guud waxa uu dhigayaa in khamaarka looga jeedo nasiib sidaa daraaddeed waxa halkan ka cad in naf bini aadan ay khamaar geliyeen si loo cuno ama loo dilo sidaas la mid ah waxa uu dhigayaa xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 6 farqadiisa koowaad in qofka lagu qabto ciyaarka khamaarka waaran la'aan la xidhi karo qodobkaasina waa qodob kale oo weyn oo muujinaya dambiga iyo weynaantiisu inta leeg tahay mudana guddoomiye arrinta labaadan rabo inaan xusaa waxa weeye iyaduna anoo ka eegaya dhinaca sharciga qof bini aadana in naftiisa si yaroo ciyaar khamaar la geliyo iyaduna maxay ka qabaan shuruucda waddankeena u yaala shuruucda caalamiga shareecada islaamka iyo xataa dhaqankeena haddaba sida uu dhigayo sida ku cad qodobka 3 ee shuruucda caalamiga ah qof kasta wuxuu leeyahay xaq nolosha ee noolaanshaha xorriyadda iyo nabadgelyada sidaa darteed waxay ku xadgudbeen naf bini aadan oo ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey sidoo kale sida ku cad qodobka 24aad farqadiisa koowaad 2 3 iyo 4 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tilmaamayaa in naftu aadamuhu tahay deeq ilaahay bixiyo qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay noloshiisa waxaana uu ku waayi karaa oo kaliya marka maxkamadda horteeda uu ku cadaado dambi uu xeerku jideynayo in dil lagu mutaysan karo taasna iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa in ay eedaysanayaashaasi ku xadgudbeen shuruucda waddanka u taala iyo shuruucda caalamiga xataa shareecada islaamka arrinta kale rabo inaan xuso mudana guddoomiye iyaduna waxay tahay sida ku cad suuratul isra aayadda 7aad oo iyaduna tilmaamaysa in ilaahay subxaanahu wa tacaala bil aadanka karaameeyey inay meel kaga dhaceen karaamadii qofka bil aadanka ahaa oo ay khamaar geliyeen kadibna ay walibana dil mid ka xumaan cunitaan ah ay u geysteen sidoo kale dhaqankeenu wuxuu isaguna mar walba ka soo horjeedaa in qof la cunaa inay tahay arrin aan habbooneyn oo sharci darraa oo laga yaqiiqo sidaa daraaddeed mudana guddoomiye waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa maadaama oo waxaasoo caddayn aan horkeennay maxkamadda in labadaa eedaysane ee kala ah Abubakar iyo Yaxye wixii ay mutaysteen la mariyo ee sharcigu uu ka qabo innagoo weli ku jirna gabagabadii kiiska qareenada waxaa laga codsanayaa inay bilow ilaa dhammaad isku soo xidhaan ama isku soo koobaan qodobada difaacidooda iyagoo waqtigana aad u soo koobaya gabagabada qareenka anigoo gudanaya waajibaadkayga qareennimo si waafaqsan qodobka 16 xeerka habka ciqaabta waxaanu maxkamadda u soo gudbinaynaa gabagabada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta si waafaqsan qodobka 148 ee xeerka habka ciqaabta xafiiska xeer ilaalintu si shaki la'aan ah uma cadayn maragyada ay maxkamadda hor keeneen maragyada waxaan arkaynay guddoomiye garsoore waxaan arkaynay in maragyo badan oo ay ka mid yihiin baadhihii kiiska iyo dhakhtarkiiba ay muujinayeen shaki badan oo su'aalaha qaar aanay siday ahayd uga jawaabin bale ay qaar kaba aamuseen
waxay caddaynaysaa in maragyada kiiska xeer ilaalintu u adeegsatay aanay ahayn maragyo hufan oo kiiskan si dhab uga warhaya sidoo kale xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku guuldareystay inuu maxkamadda hor keeno marag ama caddayn inna tusinaya in eedaysanayaashu dil geysteen u geysteen marxuum cali mudane garsoore xeer ilaalintu marnaba may caddayn oo maragyadeedu may caddayn meesha dilka ka dhacay waxa loo geystay sida loo dilay sababta loo dilay taasuna waxay caddaynaysaa meesha waxa la wax dil oo ka dhacay inaana jirin xeer ilaalintu waxay gebi ahaanba iska indhatireen heshiiskii u dhexeeyey saddexda nin iyo ogolaanshihii ka dhammaan marxuumka oo ahaa in la cuni karo meydka qofka ugu hor dhinta heshiis bay sheegeen iyo shilin la tuurtay shilinka la tuurtay oo xeer ilaalintu noo weydiisay heshiisku sharci maaha ها waxa soo ninka soo jeediyay ee fikirka keenay waa marxuumka dhintay heshiiskuna saddexdooduba iyagoo ogol buu dhacay marka hadii wuxuu sheegayaa marka cid kasta cutubka saddexaad ee qodobka 230 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo dhaawacda ama xuquuq qof kale leeyahay khatar gelisa ka raali ahaanshaha qofkii xaq lahaa falka kuma mudanayo ciqaab halka waxa ka aadan aan ciqaab ku mudnayn ogolaanshiyaha sidaa darteed waxa maxkamadda sharafta la ka codsanayna inay adeegsanayaasha aan qaranka u ahay aqoonsato dambi la'aan xorriyadoodana dib ugu celiso hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo inta aad ka digin qaran waxaad sheegtay in heshiis ogolaanshaha dhexdooda ay sameeyeen sidoo kale heshiiska dartiina ay tahay xeer ilaalintii ay sheegayso ku dhintay waxaad ka wadaa heshiiska ogolaanshaha inaad qirsan tahay in lagu dilay marxuumkii dhintay may mudana garsoore halka heshiisku waxa weeye heshiisku waxa uu ahaa ninka ugu hor dhinta saddexdooda ninka ugu hor dhintay in la cuni karo ogolaanshiyaha aan iska sii qaadanayeen in la cuni karo si labada kale ugu badbaadaan halkay saddex ku dhiman laayeen ay laba badbaadaan midna ka ugu hor dhintana la cuno saas waa heshiisku ma ahayn in la dili doono sax laakiin waad qirsantahay inay naf bini aadan ay heshiis ku galeen khamaara qofkii dhintay la cuno heshiis buu ahaa ay galeen saddexdooduba iyagoo maankooda iyo midkooda qabo guntiga gunaanadkii eedaysanayaasha waxaynu siinaynaa fursad ay ku dalbadaan maxkamadda wixii ay kaga codsanayaan mudane garsoore maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddeeda dib uga celiso eedaysanaha labaad isagana mudane garsoore waxaanu kaa codsanaynaa inaad xuquuqda inoo soo celiso maxkamaddu sidaas ayaa inoogu xidhan tahay waxaanu sugaynaa xukunka maxkamadda kadib dacwad soo socotay muddo 5 maalmood ah kana bilaabantay 4tii bishii 3aad 2023 sumadeeduna ahayd eber 2 2023 dhibbanana uu ka ahaa marxuum cali ibraahim cismaan sidoo kale dhibbanaha koowaadna uu ahaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka kalena eedaysanayaal ay ka ahaayeen yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiija sheekh ibraahim labaatan jir iyo abu bakar maxamed cismaan ina nimca ismaaciil 20 jir maanta oo ay taariikhdu tahay 9kii bishii 3aad 2023 waxa ay maxkamadda gobolka saaxil qaybta dacwadda culus ee tashigu ka soo saartay xukunka ah maxkamadda sharafta leh markii aragtay xaashida eedda markii ay dhageysatay qareennada difaaca eedaysanayaasha markii ay dhageysatay tixraaca warbixintii maragyada markii ay caddaatay inay shilin u tuureen nolosha qof nool isla markaana ay jabiyeen qodobka 36aad ee xeerka habka ciqaabta markii ay jabiyeen dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 24aad firqadiisa koowaad labaad iyo saddexaad markii ay sameeyeen dambiyo lid ku ah nolosha aadamaha sida ku cad qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta markii ay noo caddaatay inay dhimashada ku sababeen ogolaanshaha marxuumka markii ay tashi guud oo maxkamaddu u dhan tahay samaysay maxkamadda oo og qodobada kor ku xusan isla markaana waafajinaysa qodobka 436 ee xeerka ciqaabta kaasi oo meel marinaya xukunka dhimashada lagu sababo ogolaanshaha qofka waxa aanu ku xukunnay
eedaysanayaasha kale ah yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiijo sheekh ibraahim 20 jir iyo abubakar maxamed cismaan ina nimco ismaaciil 20 jir si aad u dhageysataan xukunka u kaca maanta oo ay taariikhdu tahay 9kii bishii 3aad 2023 maxkamadda sharafta leh waxa ay eedaysanayaasha kale ah yaxye maxamuud cabdilaahi ina khadiijo sheekh ibraahim da'da 20 jir iyo abubakar maxamed cismaan ina nimco ismaaciil da'da 20 jir waxa ay ku xukuntay 14 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10 milyan oo shilinka Soomaaliland ah kaasi oo ka bilaabmaya maalintii la soo xiray maxkamaddu waxay u cuskatay qodobada xukunka qodobka 436 ee xeerka ciqaabta guud qodobka 434 oo ay ku taageerayso xukunka xeerka ciqaabta guud qodobada 24aad firqadooda koobaad labaad iyo saddexaad maxkamadduna sidaas ay ku xidhan tahay واي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذا ودن إلهي وسكناتي مركو هوري حنو هذا علينا مرك لباد أرضيدا وإن دوننا ما دام حلال إنه هيان القف والمنسب كيس يمك عيسى كسران محوها يعني مرتبط إنه مثلي كيس كان يعني قلت لك لنا أرضيدا اللي قلت برا وحن دوننا هذا الكديرين nuxurka guud ee aynu ka leenahay ama ujeedada aynu ka leenahay tartamada iyo kulamada caynkan oo kale ah waxa weeye in ardayda la dhiso xirfadooda la xiriidha dhinaca habraacyada iyo sidoo kale shuruucda lagu dabaqo ama lagaga dhaqmo deegaanka maxkamada si hadhow ardayga ugu fududaato in uu si fudud ula qabsan karo deegaanka maxkamadda sidoo kalena uu sameyn karo cilmi baaris la xiriidha dhacdooyinka iyo kaysaska uu yani sameynayo ee uu yahay wakiilka ama uu ka soo jeedo xeer ilaalinta iyo xamaha xafiiska xeer ilaalinta uu ku metelayaan ilaahu runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale maamulka kuliyadda oo iyaguna inoo fududeeyey in kayskan inoo qabsoomo waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka guud ee jaamacadda Hargeysa oo iyaguna u heelan sidii ardayda loo dhisi lahaa xirfadooda iyo sidoo kale cilmi baarista la xidhiidha dhinaca shuruucda aad iyo aad baad u mahadsantihiin qof walba mar labaad magaciisa iyo masabkiisa ayaynu ku salaameynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu